قبل كسول عدنا مرتي وغن نقون مينوه عيدا مدى سومالي لانا ويكسو قنان دونان او وحي الالينا يان مدن مدى يوذا جيركا ودنك كدب مركي او شروضا ادك هر لغي مدحوينها سومالي لان بيش عالم كايا وحي عدادي سارة سامام القبليت كبدلان تاسيو اي كتب ابل شاين اي سوسيدي اي عيدا مدى دو غلبي حلحيد مقالة اللاسعان وضي حرمتا قبل كسول دينا عكالنا حلفة ده كسو هرچي ده سومالي لان اي عداد اسكيو قبضنا كو ساري سا ان ميسكا وده هادل كاللي سوغو يماتو وحي سدن كتاق نيت سدح دي بلو ده وقدن بيسي لغو حالي وده هادل ايو وده حاجود يغو اي كقو سديقا يين حلفة ده باريغا سول ان اي سومالي لان سو هر فريستان وحنا اي كو غعان سايدين ارغوين كي وقبضنا وميدوغا افريكا ايو بيش عالم كاكالا سودي warbixinteenna waxay ku soo koobaynaa beesha caalamka oo ku dadaalaysa inay baajiso iska horimaad ciidan iyo dhaqdhaqaaq laga dareemayo magaalada Las Anod. Beesha caalamka ayaa waxa ay madaxweynaha Soomaaliland u soo jeedisay in ciidamada iska kulaalaya magaalada Irmaan ee Las Anod la kala qaado. Taasi oo ay ku baaqaysay saddexdi bilood ee ugu dambeysay ba hase yeeshay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. ayaa waxa uu fahansiiyay ujeedka ay leeyihiin xulufada bariga gobolka Sool oo ah Sool iyo Sanaagiicayn kuwaas oo aanay deegaan maka ahayn hase yeeshee ay sheeganayaan doonayaan inay maamul ka madaxbanaan Soomaaliland u sameeyaan iyadoo arintaasi ay guuleysan weyday dadaal badan oo ay bixiyeen ay noqdeen kuwa madhalaysa dhinaca kalena maamul goboleedka Puntland oo doonaya si isir ahaan inuu gobolka Sool kula wareego ayaa qayb weyn ka qaadanaya xisadda mudooyinkii ugu dambeeyay halkani ka taagnay waxana uu ku soo daabulayay tan iyo markii ay bilaabantay xisadda Las Anod ciidamo tiro dhaaf ah oo ku soo dhex qarinayay qaab qabiilaysan kuwaasi oo waqtigan haadirka ah qaarkoodna ay ku sugan yihiin magaalada Las Anod qaar kalena ay dib u noqdeen marka ay halka maraysay madaxweyne Saciid Cabdullaah Dani ayaa ka cilmiyooday imaatinkii magaalada Las Anod waxana uu dalbaday inay iskaga soo noqdaan ciidamadiisu gobolka Sool hase yeeshee isaga laftiisa wax badani gacan ugu ma jiraan waqtigan haadirka ah oo xulufada ka soo horjeeda ayaa ka awood badisay waxana soo food saaray maamulka Puntland dhaqaale xumo baahsan taasi oo hoos u dhac weyn ku keentay dekedaha saameyntaana waxa ku yeeshay xisadda ka taagan magaalada Las Anod ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamadooda tigay sida oo kale beesha caalamka ayaa waxay cadaad isku saareysa in ciidamada maamul goboleedka Puntland ka soo durduraya la joojiyo inta joogtaana ay ku noqoto goobahoodii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa weerarihii uu kala hortagay beesha caalamka waxa koow ka ahayd mar gobol Soomaaliland ka tirsan ayaad naleedihiin ciidankiina kala baxa oo markaama midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaad ka soo horjeedaan hase yeeshee beesha caalamka ayaa waxa ay sheegtay inay sidaa u jeedin ee ay doonayaan in la kala turkiyo labada ciidan ee soo fadhiyaan ujeedkooduna uu yahay mid aan ka soo horjeedin midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland warbixinta ay soo saartay beesha caalamku ayaana cid waliba sida ay rabto u akhrisatay hase yeeshee sida xaqiiqda ah ay u dhigan tahay ayaa in la kala durkiyo ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland ee iska kulaalaya magaalada Las Anod ee xarunta gobolka Sool iyo in wada hadal lagu dhameeyo xisadda saddexdi bilood ee ugu dambeysay halka ka taagnay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.